xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ee marka magaceeda la soo gaabiyo la yiraahdo GECPD ee magaalada gaalkacyo ayaa deeq isugu jirta bustayaal iyo dhar kale. Waxay gaarsiisay dadka ka soo barakacay xaaladaha abaaraha ee hadda ku jira xeryaha ku yaalla duleedka magaalada gaalkacyo. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Burhaan Maxamed Cabdi. xarunta waxbarashada iyo horumarinta nabadda ee magaalada gaalkacyo ayaa maalintii labaad waxay degmada gaalkacyo ka qaybisay dhar isugu jira bustayaal iyo nooc dharka kale ee dadku ay u baahan yihiin. afar kaam oo ku yaalla magaalada gaalkacyo ayaa GECPD maanta waxay u qaybisay dadka barakacayaasha ee magaalada gaalkacyo. qoys walba waxa ay siisay dhar kala duwan. dad gaaraya 750 qoys oo barakacayaala ayaa loo qaybiyey dharkaasi maanta. samsam abshir sabri oo ka tirsan GECPD ayaa faahfaahin ka bixisay deeqdaasi. maalintii labaad ee aan ku guda jirnay qaybinta dharkii sadaqada ahayd aan ugu talagalnay dadka ka soo barakacay ee kaamamka iyo baadiyaha, dadkaasoo ah dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen deggana markaa timaadid buushashkan ama kaamamka ay joogaan meelo aada u dayacan oo aan dhaxanta iyo roobka aanan ishig u dulqaadan karin. waxaan dadkan maanta joogna waxaa waaye kaamka celafweyne, waxaanan siinay meer dhar ay dhaxanta ka huwan doonaan. insha allah waxaan aada ugu mahadcelinaynaa haddaan ahay hay-adda GECPD, wasaaradda maaliyadda Puntland, oo dharkan aanu qaybinayno oo ilaa 2000 oo qoys aan gaarsiinayno canshuur dhaaf noogu soo dejisay, nagalana qayb qaadatay qayb weyna kuleh, noona soo fududaysay sidaan dadkan ku gaarsiin laheen dharka. qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey maanta deeqdaasi dhar ee ku nool magaalada gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen baahida ay u qabeen dharkaasi. waxaan leenahay kheyr allah ina siiyo, cimrigiina allaha dheereeyo, caafimaadna allahna isyaalayna, waan idin duceynaynaa. maanta waxaan qaabilnay, waxay noo keeneen maryo, bustayaal, gooyaal. waxaan leenahay kheyr allahna siiyo. waxaan gacanta ku hayaa waa kafan aan ka dhexlay maryaha ayna siiyeen gabdhaha walaalaheena, waayo dadka meesha ku dhimanaya oo dhibaataysan oo baadiyaha ka yimid, caruurta leh, waayeelka leh, ma haystaan wax lagu xabaalo. saaka keliya waxaan weynay, waxaan wax ku xabaalin maaha, kafantiis baan weynay. waxaanu nahay qaxootiga dan wadaageed, waxaanu nahay barakacayaashii ka soo barakacay Itoobiya, waxaanu nahay dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen oo tabaalaysan baanu nahay. ma garad walaalaha iyo xarunta nabadda oo gaalkacyood waxaanu u celinaynaa, micnaha waxaanu u nabadcelinaynaa bogaadin sida ay noo kaalmeeyeen, say wax noogu keeneen, say noo gacan qabteen. dadkii soo barakacay oo xoolihii iyo hantidii ka dhammaadeen yaa jooga, waa dad tabaalaysan. gabdhaha noo keenay, hadiyadda noo keenay, hadiyaddii waa ka guddoonay. waanu u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad taam ah, waxaan ugu ducaynaynaa cibaadasan, waxaan ugu ducaynaynaa nabadgelyo. kaamka waxaa la yidhahdaa ceel afweyne oo duleedka gaalkacyo, dadkii abaaraysnaa oo xooluhu ka dhammaadeen baa kusoo yimid. haatanna roob baa helay, waxaa ugu daran dhaxanta roobka iyagoo aan waxba wadin, buushasha iyagoo ku jira. hay-addaas waa lagu baadcelinaynaa. maasha allah, halkan waxaanu nahay dadka qaxootiga reer Itoobiyana ka yimid, soo barakacay baanu nahay. mahad allah, walaalaha ayaa noo yimid, waa mahadsan tihiin dhammaantiinba. waan idin ducaynaayo kor allah idin ka yeelo. aamina aadan ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay ujeedooyinka ay u qaybinayaan dharkaasi kala duwan ee dadka cayirtaa la siinayo. magacayga aamina aadana la dhahaa, waxaan ka tirsanahay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta gaalkacyo GECPD. saaka waxaan nimid ID camp, waxaana u qaybinay maryo ay dhaxanta ka huwadaan insha allah. qofkiiba waxaan siinay 3 maro. marka intoodaas allah oo anfaco, wixii kaloo ilaahay u gacanteena soo geliyana waan siin doonaa hadda. laakiin GECPD intaasaa ka tabara. waxaan kaloo ka soo qaybinay xarfo bulsho, waxaan ka soo qaybinay boone, waxaan ka soo qaybinay alla aamin, welina waa wadnaa. Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.